munaasabadan bilan ehnaanka dareecitaan sida weyn loo soo booqday isla markaana la isku soo dubariday una reebanayd xil u kala wareejinta agaasimihii guud ee hore ee fulinta ee dalal dowladda dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Saciid Maxamed Axmed iyo agaasimaha cusub ee daladaasi yeelan doonto Injineer Umar Cismaan Miigane ayaa saaka lagu qabtay hoolka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhexbinaysan isla xayndaabka guud ee xarunta dalada Sonyo ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Soomaaliland munaasabadan oo si weyn u soo buux dhaafiyeen isla markaana u soo bileen xubna ka mid ah agaasimiyaashii sidoo kale gudoomiyaashii dalada soo maray tan iyo intii ay jirtay laga soo bilaabo sanadii 2003-dii oo ahayd xilligii dhidibada loo taagay iyo qaybo ka mid ah shaqaale weynaha dalada Sonyo oo aan kaliya ku ekeyn magaalada Hargeysa isla markaana qaarkood ka soo kala kicijmeen gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa waxa barbilow ibafulay isla markaana si guud sharaxaad gaaraaneed uga bixiyay marxaladii munaasabadan ay soo martay iyo sidoo kale xanaanka dib u habeyn ee dalada xilligan lagu wado iyo doorkii muuqday ee daladan ay ka soo qaateen goobta ka jeediyay xubna ka mid ah agaasimiyaashii fulinta ee daladan soo maray iyo sidoo kale gudoomiyaashii daladan soo hogaaminayay sanadihii laga soo guday. Runtii laba qodob aan ka baran karnaa arrintan, waxaan ka baran karnaa in dhalinyaradu ay fahmayso waxa loo yaqaan dowladnimada oo macnaha in qofku inuu xil hayo deetana hadana xilka ku wareejiyo qof kale oo sida loo kala wareega runtii waxay qayb ka tahay in dhalinyaradu aad u soo fahmayso nidaamka iyo habka la hawl baa inoo taalo qarankeena dhisidiisa saan maxamed sheegay runtii inaynu siyaasadii la galo oo waddankii maxaa la dhahday horumarkiisii laga shaqeeyo oo nidaamkiisii qabyo fara badan baa runtii waddankeena ka muuqataa qabyadaa cid kale runtii ma dagoonayso. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Cabdikariin Axmed Mooge nafiisa oo ka socotay dalada Nagaad waxaanay dhammaantood ku nool noosadeen in Sonyo tahay hoyga da'yarta Soomaaliland. Laakiin maanta intii halkiina fadhida adduunyada civil society-ga bulshada rayidkii waa meelaha adduunyada dalalka Afrika meel kasta oo wadamada dadka halkaa ka soo baxun baa bedelaa warnimada uu Soomaaliland midnimo u baahan tahay. Simoysa soo bedelay inaanay kuway jirini bal hoosta ka xariiqa marka dambe. In de maruun ilaa dhalinyaradii maaha ina muuna waa rag iyo dumar. In maruun de gabadh agaasime ama in gudoomiye dhankiisa waxa isaguna hadalka qaatay halkaana ka jeediyay warbixin dheer oo taariikhi ah isla markaana taabanaysa maraaxilkii kala duwanaa ee tan iyo intii uu ahaa agaasimihii fulinta ee dalada Sonyo ay la soo martay isaguna si weyn ugu mahadceliyay ka qaybgalayaasha. Weyn bay ii tahay inaan maanta munaasabadan maabuuskii u sarreeyo kula damaashaado dhammaan barbaarta iyo bahweynta dalada Sonyo si aan u wareejiyo xilkii iyo xasaaladiisii agaasimenimo ee aan soo hayay muddadii 6 sano iyo 3 bilood ahayd ee u dambeysay. Wuxuu ahaa xil xiiso badnaa, xallid badnaa, xamaasad badnaa, xujo badnaa, isku soo wada duubo arrimo hadalka gaadheed. Wuxuu noqday tusaale nool oo ay tusay milgaha, maamuuska iyo martabada sarreysa ee uu leeyahay ama uu gaadho xilqaado kasta oo hagar baxa han weynaada kuna hal adkaada daacadnimada niyadsamaanta iyo naxariis badnaanta ay ku xiran yihiin mar kasta duruufaha kullidiga ah ee kakan balse hagaasigood marka lagu waajaho qalbi weynaan iyo ujeedo sabaan. Agaasimaha cusub ee fulinta ee dalada Sonyo ee maanta xil kala wareegay Injineer Umar Cismaan Miigane oo aan ahayn mas-uulka cusub daladan isla markaana ka soo shaqeeyay waaxyaha kala duwan ee isla dalada Sonyo xilligana ku guuleystay kana soo murbaxay tartan loo galay hanashada xilkan agaasinimo ee dalada Sonyo ayaa dhankiisa si kooban u xusay waxyaabaha uu ka qaban doono dalada si weyna ugu mahadceliyay cid kasta oo ku taageertay iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii munaasabadda. Aniga oo xambaarsan hamiga iyo himilooyinka golaha sare ee 8-aad waxaa jiri doona qorshayaal hufan oo kala haadsan oo aan soo daadajin doono oo ku dhisan talo aan ka soo ururiyo xubnihii hore ee dalada hore u soo maray, shaqaalaha, daneeyayaasha run ahaantii dalada Sonyo, iyo sidoo kalena dadka mashaariicda aan kala shaqeyno ee hay-adaha. Cabdicasiis Ciid Saalax, gudoomiyaha golaha sare ee 8-aad ee dalada dowladda dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo, ayaa dhankiisa soo afmeeray munaasabadda isagoo si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay labada agaasime. Waa sunnaha nolosha in la isbedelo oo qofba meel soo gaarsiiyo. Kolay annaguna war maalin un bay ima doontaan halkan kasii tegi doono. Insha allah waxaan aragtida guud ee dhalinyarada reer Soomaaliland waxaan isku xir doonaa haddaynu Sonyo nahay taariikhdii aynu lahayn
waqtigeena soo dhaafnay maxaynu casharro ka baranay maxaynu khibrad ka baranay maxaynu achievement gaadhnay oo ugu horeysa hantida maanta la sheegayo runtii ku wada faraxay سعيد محمد أحمد أقاسمي هفولنتي هوري أدالة دسونيو إمان تحلق وريجي أي وحاو سند دي لبادي كوني يتوبانكي بيشي سنتمبر كو قوليستي إنو نقضو أقاسمي هفولنتي أدالة دسونيو وحاو تاني إنتي وحلقة هاي كو قوليستي هرقلنتي يسدو كالحانا شادا أريما بادن أغولو هرسادي دالي يرادة سمالي لان يسدو كالدالة دا سيغارة أنو سوقادنو أفر يلاباتنكي أكتوبر لبادي كوني يكوبي يتوبانكي و سعيد محمد أحمد يسدو كلا قدومي هدالة دا حلقاسي أحمد عبد وعي سيودة جروغو قوليستين إنقلها وكيلة دو سيميديسن عدا قلبية دا أميل مريان حيركو أقلان يه إن دا إرتريه سمالي لان إدا دو دو تايشان يلاباتن أيكا قيب قلان سياسة دا قارحان دورشو إنكي قولياشا ديگانكا تاسو حلقان لو أنانكرو وحي ورسادو نقوطي إن بديبا مايرا دا مقالو إنكي ووينة سمالي لان أيوب بدا إن داليارو يسدو كلا حبنياشا قولياشا ديگانكا وحاني حلقا سامحدي إن داليارا بدن أيكو ديرتو إنه كقيب قلان سياسة دا حلقان حلال كردوان أيكا عيان حكومة دا سمالي لان وحو مركلا سعيد محمد أحمد أقاسمي فولينتا دلد دا سونيو سي أمبا قادي فولينتا شقوين ترابدان أو دلد دان أويالي يدان يرد دا سمالي لان وحانو مركلا كو قوليزي إساق إيسيرو كالكو دومي حلقا سيو قامني دلد دا سونيو مبارك تانيز ديسمبر ساقال كي دي لباد يكون يافر يتوبانكي إن دلد ويالا تو ديسمع عصب أو عصيا أو ديفي نادر كوا إن هيدا أن دولي حين سيدان وكا أي قدها الدالك وقو يشان يدوهره وقو جرتي ديسما كرا وحنا حيليقا حريقا كتري مدحوينها سمالي لان سعيد محمد أحمد أيا نقونايا أقاسميه فلينتا وقو مددا ديرا أي صومر الدالد السنيو دان أيا قدها انتد قرانت كيدو كصواف ميرانتي شوي فرحادي قدها انتاي وفيسل محمد آدم فيسر في فتيفيق عالمي سمالي كيبل مقاندر جيسا